qarax ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay meel u dhow goob uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed halkaas oo kula hadlayay dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay si ay u taageeraan qorshihiisa isbedel. Warbaahinta Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaa xaqiijiyay qaraxa, waxaana la xaqiijiyay dhimashada iyo dhaawaca dadka kala duwan. Dadka inta badani waxay ku dhaawacmeen isbuurasho dhacday kadib qaraxaasi. Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa markiiba meesha lagala cararay, waxaana markii dambe hadal ka jeediyay xafiiskiisa halkaas oo toos looga baahiyay telefishinka qaranka Itoobiya. Faahfaahin lagama bixin cidda ka dambaysa qaraxa, balse walwalka laga qabo amniga hore ayay u sii muuqatay. Waxaana la arkayay ra'iisul wasaare Abiy oo ka hadlayay meel lagu xayndaabay difaac quraarad ka samaysan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.